ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja ayaa waxay ka hadleen xariiqii wariyasha oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo badanayay Somaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa iyadoo subaxnimadii hore ee saaka xabsiga loo tacaabay afar wariye oo ka tirsan telefishinka Aerial afartaasi wariye oo kala ahaa wariye Badri Koosar Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Fantastic ay Daruus iyo sidoo kale Kamaal wariyashaasi oo maanta ku jira hawl maalmoodkooga shaqo waxaana loo tacaabay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala afartaasi wariye magaalada Hargeysa waxaana arintaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soolja Yaxye Sheekh Ismaaciil iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururkaasi waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa newspaperkii madax banaana oo ilaa imika xidhan waxa kale oo yiri runtii wiigan oo kaliyaata marka laga tagaba wiigan oo kaliyaata shalay toole laba wariye ayaa lagu xiray CID-da oo markii dambe soo furtaaminay waxa ka horreeyay isaguna maalin ama laba cisho ka hor wariye Bakayle oo ilaa imika CID-da war faahfaahsan aanay ka soo saarin xadhigiisa dee runtii markaad waxaas oo dhan isku geyso waxaa muuqanaysa in xorriyadda warbaahintu ay hoos u sii socoto haddii aan imika laga qabanna runtii meel aanaan anagu mahadinayn bay kusii socotaa wax laga qabtaan leenay mas-uuliyiinta dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyo iyo cid kasta oo shaqo ku laba runtii ragga aada saxafiyiinta xidhan loo soo daayo xorriyadoodii allana la soo celiyaan leen ay xabsiga dhigeen afarta wariye ee kale ah Badri Koosar Maxamuud Cabdiraxmaan Fantastic Caydaruus iyo Sawirqaade Kamaal afarta wariye oo ka hawlgali jiray telefishinka la yidhaahdo Aerial TV oo ka mid ah warbaahinta Somaliland run ahaantii haddii aan nahay ururka saxafiyiinta Somaliland Soolja waxa aanu aad u cambaareynaynaa oo aan aad uga soo horjeednaa falkaasi sharciga baalmarsan ee wariyashaasi lagula kacay runtii wariyasha waa noogu tagnay waa noo la soo kulanay annaga oo kula kulanay saldhiga ee Koodboor waxaan inoo sheegeen inay gudanayeen waajibkoodii shaqo isla markaasina warka ay soo duubeen ay dhinaciisa balanceka ama loo yaqaano dheelitirka ay u socdeen sidii ay u heli lahaayeen waxaanu codsanaynaa in wariyashaasi degdeg ah xorriyadooda loogu soo celiyo ka harimayno waanu daba soconaynaa waanu isbarbartaagaynaa hal mid umbaanu xukuumadda iyo ciidanka isla waafaqi laanay ilaa hadda war sharciga hal la ilaaliyo war sharcigu waa kayno dhaxeeya war waxaynu wax ku nahay waa sharciye war sharciga yaa la baalmalin salaam aleykum dayf fara badan u sameeynay inaanu taliyihii soo xidhay meesha la kulanno isla markaasina taliyahaasi uu yidhi arrinkaasi wuu iga sarreeyaa aniga taliyihii qaybta ayaanu la hadalnay taliyihii qaybtana waxa uu yidhi arrinkaasi wuu iga sarreeyaa waxa aanu aada isugu dayno oo isku taxallujinay inaanu helo taliye Cabdullaahi Fadal Iimaan waxaasna nasiib darro ah Cabdullaahi naga muuqaban telefoonkii qaabkii xukuumadda xariga oo ay ugula kacday ama booliska noqoto ama cid amarka bixisa noqotee in yahay mid khilaafsan sharciga gaar ahaan dastuurka Soomaaliland sida Soolja ka dhawaatay sidoo kale waxa la xiray laba saxafiyo kale oo ka shaqeeyay Star TV waxa laga soo daayay CID-da markii ka bacdi bariye badan loo sameeyay hadda waxa xiran wariye Maxamed Yuusuf Bakayle oo ku xiran isaguna xarunta CTU-da dad waa la xiray karaya laakiin waxa macnaha sameynaya waxa maxaa ka dhalanaya xariga saxafiyiinta waxa ka dhalan laba shay waaweyn oo ugu horeeya ku tumasho sharci oo maartay loo bareerayo oo aan ahayn wax lala kala xishoon in sharciga lagu tunto iyadoo Soomaaliland dastuur leedahay xeer saxafadeed leedahay saxafiyiinta maanta waxa loo xiray wax ka duwan wixii loo xiray jiray saxafiyiinta hore hore saxafiyiinta waxa lagu xiray jiray waxa sheegtay warbeena imika saxafiyiinta waxa lagu xiray waxa sheegtay waruna saxafiyiintu waxay wax wareysanayeen ay shaqadoodii ka qabsanayeen dad iyo cabanaya oo ardaya ardayda cabashadooda waxay doonaan noqotay way cawdeen waxay marka cabashada la dhageystay cid ka jawaabaysay waxay kaga jawaabaysay ay kaga jawaabtay haday runta ay haday been tahay laakiin marnaba waxa gafahay waa wax meesha taala ahayn qof saxafiya oo shaqada umadda u hayataa inuu xog bulshada soo gudbiyo in la yiraahdo qof caawanaya maxaad xog u dubtay waa sida imkan waan u hadlayeen dareenkayga u cabirayo oo in ka kamarada laga duubay loo xiray maxamed waari wax uga dubtay labada hadii waxaan anigu ku hadlayay qalad tahay cidda mas-uuliyadda yeelan soo qofka hadlaya oo aniga maaha qofka kamarada duubaya maaha qofka wariyaha ay maaragtayeen warkayga duubaya sidoo kale arinta kale la yaab kale walaal waxa kamid ah waxa weeye anagu maanta waxaan tahay saldhiga saanu soo booqano waxa loo diiday heladiisu inay booqdaan ay u galaan oo ay cuntadii u geeyaan sidoo kale dadyooga kale saxaabtay soo booqanayna loo diiday saldhiga inay ugu galaan taas loo gaf kale sharciyada dastuurka damaanad qaaday gaar ahaan qodobkiisa 72aad qofka eedaysanaya xiran in cidda dowladda iyo heladiisa iyo qareenkiisa ay la kulmaan oo ay soo arkaan xamse jaamac xuseen xamse woowo Star TV Hargeysa.